Hawlgalka ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ADMIS loo soo gaabiyo ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa ayna ku faaneen in dagaaladaasi ay qayb ka yihiin isla markaana ay gacan weyn ka siiyeen ciidamada Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhowr ah oo labada gobol ka tirsan oo horey Al-Shabaab ay u maamuli jireen. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ee ADMIS ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamadii Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Abooray iyo Soomaan, Booco iyo Sinadhaqa oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. ADMIS ayaa dhanka kale waxay hoos u dhigtay doorka ay dagaalkaasi ku lahaayeen maleeshiyaadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano, iyagoo aan qoraalkooda meelna uga xusin doorkii weynaa ee macuusleydu ay ku lahaayeen guulaha dagaalkaasi laga gaaray. Sheegashada ADMIS ee ah in howlgalladaasi ay qayb ka ahaayeen ayaa ku soo aaday xilli maalmihii dambe shacabka Soomaaliyeed ay ciidamada Midowga Afrika ku dhaliilayeen inaanay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku garabsiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA Muqdisho.